ururkuna wuxuu xaq u leeyahay waxa laba xishruucda ururka ku gafa in loo digo mar labaad loo digo mar saddexaad digniin qoraal la siiyo intaad ku ansayahay mar afraad laga saaro xulli magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia lagu soo gabagabeeyay shir weynaha xisbiga barwaaqo sooranka oo ay ku mideysan yihiin maamul goboleedyada ka jira dalka Ethiopia iyo sidoo kale dowladda federaalka dalka deegaanada maamul goboleedyada iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa waxaa dhawaan la filayaa inuu ka furmo axsaabta mucaaradka ee heer deegaan iyo sidoo kale heer federaal kuwaasoo iyaguna shir weynahooda qabsanaya oo NLF oo ka mid ah axsaabta ugu tunku weyn ee mucaaradka ee ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna dhawaan ka mid ah ururada qabsanaya shir weynahooda walow la sheegayo inuu ururka dhexdiisa ka jira khilaafaad aad u xoogan kaasoo ururka laba garab ka dhigay Cabdiqaadir Yuusuf Gamaadi oo warbaahinta wax ka weydiisay kala qaybsanaantaasi ayaa waxa uu xusay arintaas ururka ka saaridiisa iyo maxkamadaasi muddo aan hadda dhaweyn bay dhacday wax hadda cusub maaha iyagu kuma qanacsana laakiin in lagu qanciyaa la rabaa oo dad baa daba taagan marka ururku wax dhiba uma arko inta tabartana saaxiibadano hal sano iyo afar bilood baanu la tacaalaynay inay ka waantoobaan wax kala qaybsanaan la yiraahdaana ma jiro wax kala qaybsanaan la yiraahdi ma jiro xubno yar oo ururka laga saaray iyo ururka intiis kale weeyaan waana lagu kala tagay arintaas dowladdeena dabada la galeen dowladdaana dabada ka wada qaarkoodna wasiiray noqdeen oo hadda waad ogtihiin laba wasiir oo nimankii ururka laga ruqsayay inay dowladda ka mid yihiin ururkuna wuxuu xaq u leeyahay waxa laba xishruucda ururka ku gafa in loo digo mar labaad loo digo mar saddexaad digniin qoraal la siiyo intaad ku ansayahay mar afraad laga saaro maxkamaddu marka ay saaraysay xubinnimadii iyo mas-uuliyadda hayeen iyo ururnimada intaba waa laga qaaday iyaga sheegashadoodu markaa ma aha mid wax ku soo kordhinaysa bulshada Soomaaliyeed iyo ururka mid anagu xisbi la aqoonsan yahay oo dalka ka rajisgareysan oo shuruucdii xisbiyada lagu xiray oo dhan soo dhamaystay baan nahay garabkan kale sheegaysaan 23 xubnood oo ururka laga saaray weeyaan ururkani 40 kun oo xubnood buu ku leeyahay dalka iyo dibadiisaba 23 xubnood oo dishibiliin iyo shuruucdii ururka ku tunteen looga saaray iyo ururka ETC kale laisma barbar dhigi karo shir weynaha xisaabta mucaaradka ee heer federaal iyo sidoo kale heer maamul goboleed ayaa si habsami leh uga furmaya qaybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada dowladda federaalka ee dalka si aad heer sare telefishinka CBA jigjiga